குளஞ்சு அன் ஓ நக்ஷன் அகையார்ச்சாவதுனைகள் சொத்தா இதில் ஹான் சீம்பமிரல் புத்துக்தான் ஏசிவல் போதுனோ தவனிசான் குசுடுவாத முகால் கலோ நின்கிர்தியாரி அருமிய உதம்பி குசாப்சனா அப்ஹரிகி அப்திமாலி முசோல்தோன் இய மேஷ வஹ்மராயோ நிசிதோ கல ஒர்க்க அமான்சோ ஹங்குவேகு தோனா இய பிராமிஸ்கின் ஹாஸ்கா ஈதமதி இய உலிப ஜபஹத்தி உலகோஸ்தி அப்துமாலிக் முசோல்தோன் அதேர்கிசி ஹுப்க இய உலிப சிதோ கல கவாரித ஃபரஹத பதன் கேஸ் சொலபஹை degnaana duuleedka magaalada Hargeysa meeshii u dambeeyeen iyo xogo ayaan idin ka hayaa sidoo kale waxaan ku falanqayn doonaa haduu Allaah awood loo galaado in Muuse Biixi iyo waliba sidoo kale ninkii saaxirka ahaa ee garsoorihii u diray isbitaalka oo ilaa haatan yaala garsoore xaaladiisana ay marba markasi dambeys ka sii dareyso maadaama tashishis iyo khalqal inuu ku furan yahay maskaxdiisa ayadana waan qaada dhigi doonaa insha Allah ee qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa haduu Allaah awood loo ogolaado balse haddii tahay markii kugu horreysay ee channelka soo booqato like no sar subscribe no sar si micnaha aad xogaha aan soo gelino intaad kala socotid insha Allah haduu Allaah awood loo ogolaado sidoo kale muuqaalka like farabadan hala saar asxaabta siina sheegre si dad badan u sii gaaro Cabdimaalin Musooldoon ayaanu dagaalamaynaa haddaan nahay ka saxaafi ahaan meel walbuu joogno iyo sidoo kale weliba haddii bulsho caadi aad tahay waxaanu taageerinaa Cabdimaalin Musooldoon qadiyadii lagu mideyn lahaa qulubta shanta Soomaaliyeed ee daawasho wanaagsan haddaba aynu ku bilownay ciidamadii jabhada waa kuwe ciidamada jabhada ayaa waxay yihiin kuwa ka goostay ciidamada dawladda ee Soomaaliland ciidamadan ayaa waxaa horkacaya xilbanaankii adeerku ahaa Cabdimaalin Musooldoon ka dhashay Bashaawar Yunis xilbanaankan ayaa waxaa uu la soo baxay awood iyo firfircooni aad u ballaaran waana laga dareemayaa waa isla markiiba ciidan iyo jabhad ayuuba qabsadayba waa xilbanaan aad u cajiib badan sidoo kale waa xilbanaan geesi amarkii soo fiirisid waayo shirki uu madaxweynaha dowlad iskeed madax bannaanida u dhawaaqday ee Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi uu la yeelanayay baarlamaanka ayaa baarlamaankan mar uu dhageysanayay khudbada kasoo yeeraysay madaxweynahaas oo waliba hadalkiisii aad u dhuuxay madaxweynaha ayaa waxa uu ka maqlay mar ay su'aal weydiiyeen oo ku aadanaa xariga Cabdimaalin Musooldoon iyo sidii laga damacsan yahay xarigaasi maadaama maxkamaddii ay go'aankeedii soo saartay oo ahaa ninkaasi in la sii daayo garsoorihii maanta haddana ay saal ku jiro uu raxfaan ka qaatay uu yiri ninkaasi dowladda ayuu u xirin yahay ma aha si kale lagu haysto waa arrin masiyaa siyaasadeed la xiriirinaya unbaa ninkaas lagu heystaa ama wax dambi ah uu galay laguma haysto xilbanaankan markuu maqlay hadalkii madaxweynaha ileen wuxuu sugayay jawaab ka soo yeertay madaxweynaha ayaa isla markiiba waa wasadkeen waayey oo markiiba gacanqaad iyo feer ayuuba ku boobay madaxweynihii dhannaa ee meeshii taagnaa halkaas oo asaga laftiisa oo dhaawac kasoo gaaray madaxweynaha wajigiisana xogoo in dhanka dhafoorka laga dareemayay dhaawacyaha ilaa haatanna uu soo kabsaday balse dhaawacyihii iyo weliba sidoo kale calaamadihii ay ku reebeen ayaa madaxweynaha laga arkayaa sawiraantiisa cidda si khaas ah u sii fiirso xilbanaankaasi ayaa markii uu meesha buuqa ka dhacay madaxweynihii iyo sidoo kale asagii la kala qabtay intii kudufoo ka dhaaq unbuu wixii ka dhigay oo jabhadiisi oo meel uu ka keenay adagarin oo usii diyaarsanaa unbuu duleedka magaalada Hargeysa la sii galay saacado kadibna markii la yiri xilbanaanka lagu amray in xilbanaankaasi la toogto maadaama uu gacan u qaaday madaxweynaha waaba gaari ciidamada dowladda Soomaaliland ay leedahay ayuuba qabsaday iyo quri AK-47 iyo hubab kale asagoo waliba sheegay in ay ka awood badyihiin ciidamadii Soomaaliland ee meesha sii joogtay haddaba xilbanaankan ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay nin aan marna la wiiqi karin kadib waxaa la yiri siyaasadda ninkan aloo kaadiye waxba yaa dadan la furin madaxweynaha laftiisu ayaa hadlay oo yiri dhiiga meel cid ayuu isu ka daadanin asagoo waliba warbaahinta la hadlay saxafiyiintana sir diraad u qabtay halka markii halkaas uu marayo ayaa waxaa dhacday in xilbanaankaasi ay isku diyaan weeraro isdaba joog ah oo ku dhufo ka dhaqa si loo cabsi geliyo ciidamadii hore ee sii joogay xabsiyada Cabdimaalin Musooldoon meesha saxda uu ku jirna loo ogaado kadib xabsiga looga soo saaro jabhadan ayaa waxa ay ku caan baxday magaca cadaalad iyo sinaan oo ay leedahay waxaan ugu shaqeynaynaa dowladda iyo waliba sidoo kale shacabka reer Soomaaliland
dhibka iyo waliba sidoo kale dahdilka iyo sharafdilka ku noolaa intaasoo sanadood intuu hayay Muuse Biixi. Waxayna sheegeen in hooyooyinka iyo sidoo kale dhammaan hablihii ooyay ee baraha bulshada laga arkay in ayagu aad u taabatay. Xilkaasina waxaa laga rabay in madaxweynaha ay taabato arrinkaasi uu ka danqado, balse waa uu ka taqawaayay oo dadkani ayaa waxay sameeyeen. ciidamadan ayaa waxay dhaheen markii aan aragnay hooyo dhulka ka dhacday oo ooyaysa oo Cabdimaalin Mustaqbal Danaha la soo siidaayo miraadkii iyo cabaad ka baxay markii arkeen, ayaa way isheen waayeen, marka way isxilqaameen oo waxay dhaheen anagu maadaama aan nahay ciidamadii ka tirsanaa dowladda, madaxweynuhu hadduu khaldin yahay anagu ma ku raacayna khaldkiisa oo waynu kasoo horjeesinaynaa, waynu badbaadinaynaa shacabkeena. ciidamadan ayaa waxaa hadda soo gaaray hub casri ah maadaama ay yihiin dad u dagaalamaya cadaaladda iyo sinaanta. Hadiiba adiga ka daawad ahaan markaad maqasho hebel waac wuxuu u dagaalamayaa cadaaladda iyo sinaan iyo weliba sidoo kale wanaag iyo bulshada iyo sidoo kale diinti, dee garab baad ku siinaysaa hel iyo hoo waa la garab taagnaanaysaa. Qaar baa hub siinayo, qaar baa lacag siinayo, qaar baa maal, hadba nin walba wuxuu tibirtiisa, qaar baa xataa hadal ku caawinayo dhiirigelinta lafteedu iyaduna waa qayb ka mid ah caawitaanka. Marka jabhadan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ee soo badan iyo taageerahoodii ay ku leeyihiin baraha bulshada iyo sidoo kale weliba dhammaan shacabka reer Hargeysa. xildhibaankan ayaa jabhadiisi waxaa maanta ku wajahnaayeen xabsiga Mandheera, xabsigaasi oo xoogoo rasaasyo isdaba joog ah ka rideen, inkastoo weli haatan aan soo cadaanin dhimashada rasmiga ah iyo sidoo kale dhaawacba kasoo gaaray dagaalkaasi labada dhinac, balse warar isgoosgoos ayaa waxay sheegaa in meeshaasi maanta maadaama ciidamo hore ay sii joogeen xabsiga Mandheera, xoogo rasaas la isdhaafsaday, kulli rasaastaas dadun bay ku dhacday ilaa hadda macada warkii dhaawacay dhimashay intuu yahay, balse rasaas in la isku furay oo ciidamadii dowladda ee Soomaaliland ay xabsiga ka baxeen ayaa wararka nagu soo gaaray oo kuwan jabhada xildhibaanku u wato, maadaama ay yihiin dad hubaysan qoryo caalami casri ahna ay wataan, in xabsiga ay gudaha u galeen oo wixii ah markaasi masaakiinta iyo sidoo kale dadka lagu haystay in micnaha dambi aysan gelin cadeynna lagu haynin la iskaga soo xareeyey liiri liintu meesha ku cabay, in dadkaasi ay iyagu soo saareen mahadnaqaasana iyo ilaahay kasku ayagu ay leeyihiin ayay intaasi qoraal iyo war saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen. sidoo kale ciidankan ayaa waxay raadinayaan xabsiga uu ku jiro Cabdimaalin Mustaqbal Danaha, maadaama maanta markii ay galeen xabsiga Mandheera inay ka waayeen Cabdimaalin meesha la geeyeen ay warkeenin, haddaba su-aasha ismaydunta mudan ayaa waxay tahay xaggee baa la geeyey Cabdimaalin Mustaqbal Danaha. Qaar dad baa waxay leeyihiin amiil la dilay, haddaba hadallo badan ayay bulshadu isla dhex maraysaa, balse Cabdimaalin waa uu nool yahay, ma la dilin meesha kaliya, meesha xabsiga uu ku jiray unbaa laga sii qaaday oo xabsi kale ayaa la geliyey. sidoo kale waxaa falanqeynaynaa oo taabanaynaa dhankaasi iyo saaxirka iyo sidoo kale oo madaxweyne Muuse Biixi. haddaba saaxirkan markii isku dhaceen maanta, ninkaasi garsoora uu ahaa Cabdimaalin Mustaqbal Danaha, iyagu isdhaafsadeen hadallo isgoodin iyo sidoo kale weliba dagaal meesha dagaal oo siyaasadeed meeshaasi ka dhacay, xildhibaankana uu yiri ninka garsoorahaasi ayaa garsoorahan uu yiri ninkaasi saaxirka ahaa la soo toogto, saaxirkana gurigiisa markii loo tegay lagu waayey wararkii maanta aan ku sheegnay. sidoo kale saaxirkan ayaa waxaa uu arrintii cajaa'ib kale uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in asaga iyo Muuse Biixi ay hadda u taalo maadaama garsoorihii uu asagu isbitaalkan ku jiro oo uu ka awoodbadiyey markii si loo fiiriyo oo tiisaba uu la daala dhacayo, hadda in asaga iyo Muuse Biixi ay tahay oo asaga laftiisa uu sixrayo ama waxyaalo kale qaab kale awooddu isticmaalayo. xildhibaankan saaxirkan ayaa waxaa laga yaqaanaa guud ahaan geyga burco, waana nin caan ah, sidoo kale sawiraantiisi ayaa la wareejinayay baraha bulshada shalay ilaa maanta. saaxirkan ayaa aad u soo caan baxay maadaama garsoorahaasaan hadda dartiisa uu ugu jiray isbitaal, waxa uuna sheegay in madaxweyne Muuse Biixi laftiisu ay isgelayaan. haddaba waxaa laga fikiraya ayaa waxay tahay haddaba muxuu saaxirkan ku fikirayaa, muxuu doonayaa inuu ku sameeyo madaxweyne Muuse Biixi maadaama aysan ilaa hadda wax soo ah cadeyn ah ama waxaasi uu sameynin uu ku aadin Muuse Biixi, balse uu sheegay in asagii Muuse Biixi ay hadda sayaan qorshihiisa cid garanaysa malaha, waayo waa saaxir, saaxirna wax walba ayaa ka suurtoogu, marka ilaahay ayaan ka mangalay, balse waxa uu sheegay in asagii Muuse Biixi u ahaanaysa arrinta hadda ay soo gaartay, haddii uu
muddo ugu dhow xabsiga kasoo sii deen way Cabdimaalim Muuse Cabdoon. Hadaba dacwada wixii xog oo muhiim ah oo kasoo gaaray ee Muuse Biixi iyo saaxirkaas oo inta ayaan isoo gelin doonaa insha Allah muqaalka like saara si dad badan u gaaro. Sidoo kale wararka ugu dambeeyay ee kasoo naga soo gaaray halkaas Cabdimaalim Muuse Cabdoon ayadana waan taabanaynaa oo meeshan ayaan ku qaada dhigi doonaa haduu Allah awood loo ogolaado. Sidoo kale muqaalkeena xiga waxaan kuyig dunaa dulaarada xilbanaadii oo maanta ee shirkoodii oo jiraayid ee ugu dambeeyay maanta soo saaray saxafiyiinta iyo warbaahinta la hadlay muqaalka dambeeyay ku xiga insha Allah ayaan idin soo gelin doonaa haduu Allah awood loo ogolaado ee isla socod wanaagsan muqaalkan muqaal xiga inta kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.